رجع مندولياش قبض معنا واحد قبض معنا يعني بقى حبر يونيسي حبر جعله قبضنا ما كان دات كان إسيسيني أرني دراويش بالعاي ولغو لجر دراويش أرنت ها دراويش أرنت ها دراويش طب نقول علي توبنا واحد سوسي حشيك وحشيكي إن مقالبة بربراء أي كسب بالعمتي أو سيد كورة يشرين أو أي حاجة أنت طريقه يورت البدش تعايد نروح استمع علي سالحية سالحية ومر صاحب القاضي سالحية وصاحب القاضي يد سيد أو أساس متن أو شيء يا أنت لولا لول ديدو حلو أوجد دكروكا أوجد إنك تجاه ودجاه والله صد ديدي من جرتين ووديدو دول كيسي بحر مشكلة تلقى صد دوي ولي فهم لا يود وسناك بهد waxa ku waa reesanaag baa u yeedo ee kala anaga nala joog ee wuxuu yiri argishidana uu ka darnaa ninka baro baro laga yeedo wuxuu fuujiyo reesanaag waxay ku dooneen garmaayay wuxuu soo mar garmaayay wuxuu ha reesanaag waxay ku dooneen ninka waxay ku doortay garmaayay uu ku xumaa wuxuu yiri argishidana uu mark laakiin rarma iyo wabani faafa gacanka inuu reer ku shambad inuu sharay la siiyo maaragtay traawisti oo leer ka baaskale hadda aba duulaya sharaki ku waayna macallinkiisi macallinka professor kan professor xaleera ingiriis kan la yiraahdo oo ka sheekeynay traawisti oo uu sheegay ka bilaabtay gobolka Togdheer Togdheer ina ka bilaabtay Togdheer ba ka bilaabtay in Sudan diri ahaan ninkii ugu horeeyay kubiyo ugu deeqa waxa dibaad ugu muudka mud ku jiraa asan aan isku xasan haye xasan soo gud xasanow haamee ma waxa xasanow wala la socdaa filay barnaamij Ibrahim Hawd Soomaa ma waxa si wanaag ma maqashan aniga xasanow xasan xasan dii waxaan ka qaldanaa xasanow xasan ma maqashan xasanow lagu maqlo alo xasan xasan war xasan xasan ma joogo war abdi maad ugu soco ay een malolow taraawish ee daraawish ee imka karmaayay daraawishan usube anu de hal daraawish baan aqaanaa daraawish waxa ka soo bilaabmay magaalada Berbera oo si maxaa Cabdullaahi Xad iyo rag fikrad la wataay ka soo bilowday ninkii koowaad oo imaaday waxa Suudaan diiriye ee waxa Habaryoonisa ee Suudaankaas wuxuu ugu deeqay jira la sheegayeen hub wuxuu hayay oo iyo saad iyo waxyaabo badan buu ugu deeqay dhinaca oo gale ku qaaso diiday baa leeyahay haddana in dadkaas ka waxay u yarahay dadeedinta lagu soo gabalay lahaatay diinta loo hilay gaal iyo waxyaabo badan marka dhuka habar jeelada iyo baahanta u dhaxay tagay dadkii ugu badnaa ee ugu horeys qoray waxa hayeen oo daraawishta ciidan haw qormay waxa hayeen Habaryoonista leeyahay waliba nimankan reer caynaashay iyo reer suugulaha badan hadayno hay baan ku banno een markii dambana habar jeelada ku oo aad baa habar jeeladu nimanka inaas madowe ee dulmado ina dulmadada halkii coffee halkii lagu dilay nimankii ugu badnaayay ee kiiska qayb qaatay nimanka habar jeelada ka mid ahaayeen daraawish een may ahayn hype kaliya lagu ma sheegi kareen daraawishtu dad badan oo huwan dadka kelmadda huwan halkay ka timi waa halkaas dad badan oo huwan ah ayaa ku xiray een dad badan bay ahaayeen daraawishti waxa laga dhigay in hal qayb oo kaliya wax la yiraahdo harreero kariin maxaa aad nisiyad barra la yiraahdo ciyaabaan dowladda gacanta ku jiidanay wax ka mid ah nisiyad barra la yiraahdo baad dad daraawishti yimi idaaja la yiraahdo ayin baad cid gaar ah u qoroon oo yiraahdo cid gaar ah wadbu baahante dadkan ugu sheegay dubahante badankoodu way la dagaalamayeen daraawish oo way jiidanayeen arduuxba ka mid ah garaajaa macanimika aan kala dagaalka awowgi waxa dilay Seyid Maxamed Cabdulla Xasan weylo Cabdibaal waxa la yiraahdo odayga inta meel lagu xiray ba si arxandaraal loo dilay oo wala adigu waxba la dhacay dadana xafaas uga baxay sama markii ugu dambeeyay dadkii ku ilaadeen waxa ahayd saaqan iyo waliba saaqa bari oo demarku leeyahay awaana duulay cadanka adba cabdo aqla leeyahay car maxaa dhaama ee waa xafadan buu ku leeyahay nimanka buu ku leeyahay saaqa buu ku leeyahay maxaa carda hameesha nigu la ilaayay markan uu carayo koonfur marka daraawishta magaca martan buu baadil niman uu baa taariikh fiigu samaystoone daraawishta dad badan bay ahaayeen reera badan bay ahaayeen cid badan bay ahayd sidii na shakhsi buu ahaa kii kale ahmed maxal oo jiray kan ninkii magac daraawishka keenay habar jeedo sidii na shakhsi kamid uu ahaa suudaan diiriye magaalada berbero ku dhex dagaalan isagu uga dagaalamay oo magaalada berbero ah ee xuduntii gumeystaha ayuu ka dhex dagaalamay dadka
يعني شيخ بشير بقى كم من ملالو التاريخ ولا البابيو حق من نيجي بشير لنا شيخ بشير طريح وكذا هل كان كان قيم لي واحد لو كقال واحد تلك البابيو تاريخ له حق من فارح عمر نكليرا الله هو نهرجته تتبدانو تاريخ له جي نيجي محمد سياد بركوت يا ملالو كنت تاريخ ذات تراوشتا انو ابراهيم حلايه تقيو بدن حقنا دي اودغينا غري اديركي او هيليلي حقنا تاريخ رونو شيغي ما قال ولا قيبو دي لا انت بو قال سبحا سو سيكستو عاد بو قال سبحا برامج كا وعد بالو سو سو هو هذا كيف عاصم هذا اه سيف يا ابو الله يقال لي واي ما انت واخا عود سبيس كود واخا لي وعد بالو كمي عبد الله واخا قال لي عود هي وحدوني أنا عبد الملك الرئيس نكا سلطان كراعي وحوي سلطان نور أحمد أمام بوها أي مركز دمنا كوني صار بقولي تضمدي أي صار دافين ودري بطلت يروقاري أنا كريت ضد marka waxa ninka la socday raacay wuxuu ahaayeen waxa weeyaan ninka la yiraahdo Sultan Noor Ahmed Aman Buha Aman marka Sayid Maxamed Cabdulla Xasan sheekadiisa si had iyo jeer waxa mudasi khal in laga dhigo ninkani inoo marka horeba nin in wadankan ka fog oo ninkani waxay habra wadaag iyo ilmaabti ahaayeen reer kasto oo isaaq ah marka ninka berber markii ugu horeeyay soo yimid waxa yiraahdaan ayo khadigaan inta badan in uu ka soo degay oo berbera in ka yimid muxuu ahaa in dhulka ay Saudi-gu ka bacay berber ka soo degay kuma degay markii hore berber deganaan jiray koobarkii horeba uu deganaan jiray jagooyin raw soo fanay ka shaqeeyay markii uu dambeeyay habar carabiga ama abareey oo bawlad kulahay dhul kale tagay xitaa bawladii lagu haysto liban bawladii waxay nima ka bixiyeen baa leeyahay bawladuna berigaad ay lacag badan bay ahayd bawladuna marka in Sidna Cabdul Xasan nin habr wadaag la leeyahay barnaamij kale ah nin ashuur qaado uu yiri macaashuur waxa si xadka ma jiraan lama sheeko beeraha ajirin baa ayaa ka farsamal nin baa message ka dimo habad baa lagu dhisaa wax weyn barwaaliyo siyaad barre ka sameeyay kii wax xaar iyo caruur baa meel ugu hayay iskuul iyo waxaasi waa beebuu waxyaabaha waxyaabo badan oo la kacaaneeyo lagu buunbuunay bu jiray ninkii nin reer barbara waxa ima jiray waligaa wax joog jiray magaalada berbere magaalada laga deegaan bay ha jiray oo xilliga doona yimaada oo ay ka tagaan ta kale dariiqadan saalixeedu ka hor in way jiray jirtay wadanka way taqaan niman ay dhawaad dhaw ka sheekeynayaan arkay isagoo oo nin weero oday oo laha konfurtay ka jirtay saalixeedu qoyaga kama jirin beriga dhulka Soomaaliya kama jirin way ka jirtay oo waxay lahayd niman baa waligood ka ab kulaha muxuu aha ka aha in saalixeeda culimadu aha oo dadkoodu waa nimar dhubaanta ah marka laakiinse in akay ugu dambeeyay adigu marka dambe noqon doono Sidna Cabdul Xasan inankiisi in kii labaad iyo kii saddexaad mooyaan oo isku daahayeen waa ninkii ka soo qaadi jiray warqada muxuu aha saalax iyo culimadii marka ka soo qaadi jiray keen jiray oo run jiray lababa siin baba ijaasaba uma haystaba because kuwana u haystay iyagoo ma haysan uma haysan oo dhanka la marinay lagu laga dhigay dhul file laga dhigay wixii sameeyay jiriba wax sameeystay ay tahayba marka nin iska shoftaa wuu aha oo in marka eeg waxyaabaha uu sameeyay markii hore muu degin saraaga markii dambe wareegay ku soo dhaweeyeen laakiin markuu burcaan ka tagay halkan ood weynayeen taru degay ka bacdo uu socday halkan wuxuu ka dhigtay in maasha la yiraahdo wariwad agteedu degay tuulo yar oo ahayd halkaas uu fariistay oo ninkii u horeeyay ku dilay nin habar iyo nisaba ku dilay oo loolan jiray fadhin qolaha loolan jiray ku dilay ninkaasi nin bay nin qowsaar u hayo xoolaha u raac jiray ayay isku qabteen maraha wixii muxuu aha wixii la siinay muxuu aha buqshaadiisi muxuu aha shaarkiisi ka bacdina faras buu la baxsaday isagu wala galay uu ka daba tagay kabacdina waa faraskiisi wuxuu ninkan wuxuu ku sheeganayaa inaad xoolo ka dhacday dowladii garna qeyna waa arxano garna qeyna kaaga nigu yiri hadii wax dhaqayno dowlad baan haysanayo leeyahay magaalada Burcaan se tagaynaayo laalqaas waa xujay baa leeyahay halkii baa lagu dilay ninka ninkii ugu horeeyay ee u dilay baa wuxuu ka horeeyay xataa ninkaasi 1899kii uu dilay garaad Cali garaad Jaamac ninkii garaadka ahaan jiray Bahar Sabal isku qabsaday xabood uu ka horeeyay xataa ninka markuu dilay kii ku bilaabay kaas oo dil ku bilaabay marka dinniska qowlaysato isagu go'aanka iska qaadanay oo dilka xukumayo isagu iska ahaa kaas laba nin oo isku qabsaday in muxuu ahaa baalkii buu ayuu dil ku xukumaya waa beyond
حتى وحيابها ياب كلام مركب واحد إن أنا نكني شيخ هاي إنه يهدد دوني واحد كلام ما دلت تشرم يو باور يو هنغري وحياة مركا وندي سعر يوم أنت لكن أول سؤال بس سويدين له أو ما أقول لك أنه كده وشي ألو هم ويدي أنا حرستي عبد الرحمن كل برواه أو سبيس كلا كده بس عشان ويدين سيد عبد الله حسن يسوق مورفيكس معها من وطن كم عمله حاجة باور خوها من قالوا توم بوها وهو ذلك إياه ذلك إن لقى سعره جميسيكا عمر كان مستمرًا هاي جميستا يوم حاول وده لقى سعره يشوف محبوب شو لسه يسوي إن جرى له إن كان يصير ده بقى أوه تبغى وده ككشري إسكا أقانت مادية يتدين تو خي راي وده ما كان الله بده بقى خي راي ما كان ده كل ما كان سعره ده إنجليز كويم وبلغي إيدين إيدي فور حبوا إيدي فور كحتى حباك هم يجيبون 85 كي 86 كي حتى عندما كواي أبا مركز ساعة لقرين من بربراي كل أحد ما شو بق هكذا ما تشرين مركز ساعة لقرين من سي أيديا مجال هذا سي في تي دي وحدة إعلامية أي لقري مركز كل يستد بقول إيو استيتن إيو أدوه شنتي لحدي على قري مركز سو إن قاله مركز بتشد بدن ما يحسنين مركز سب لعبينه يفسدان ركوبت إيو حاسي أو شقيسو إيو iya fardo iyo waxa ay ray ku shaqeystaan marka nimankani marka ba yaba yaba halku wada ka yimid isaguna wuxuu yimid 95 ku yimid marka suul umar bulla soo qad 95 إنه نع الدين وحكى فيها السنة هاي كبعدنا هدي هود كي وطقه وطد بدن أو من تذكر مركا إريج السنة ووتشر أو حاجة قارة ودك تيم خد قارة لما أقولك كهر حب كستو أو صمالي وحلاج الشجع إن قال كقطان إنك أشارم كقطان حتى عربنا خد قال هني أكو جونشرين بري أنا كاسح يدور واحد وده قرسيمو يعني لا يجلس كل جساس يعني شتى مركا بربنا لمسو ووتشرين مركا نيمان كان عرفت آه ومركا تشوغي يمشري او waxa kala bedbedelan jiray oo wuxuu gaaga mooyaanay kisa gal khodr iyo hindir iyo waxa ajaanka aan islaamka ahayn oo seesa loo leen jiray marka in charles soo ka faydistay markii dambana markuu tagay waliba especially dadka isaaqaba u jibeysna oo dadka inlaadka ku jira dadka xeebaha ma ahay dadka inlaadka ku qabeelka inta badan habar jeclada iyo habar yoonista iyo in gaalimeeda soo galay la qabsay markaa in jirbay aan qaaso xoogaba jirtay markaa la isku haystay markaa dadka xeebaha iyo dadka in leed ku jiraaba khilaaf ba ka dhixiye markaa ilaa iyo dadka qaar koodi qabeen in waa dadka waxba laga faa'iideysanaya ilbaxniba ku jirta cadan baynu aragnay dad badan markaa dad badan oo xitaa laakiin dadka maaska ah in reer baadiyaa gaal weeyaro diintiisa kula dagaalamay ba ku jiray markaa inta isku ka faa'iideystay baawar boo nuku raadinay niku raadi wax kale ma ahayn waxba taas ku socod aad baa maasanti ma faa'iido digtay aan maxamuud barashada maxamuudow aan ma joogtay maanta barnaamij weyn baa lagu qabtay space ma joogtay mise ma joogtay ay maxamuud maxamuudow maxamuud mise maxamuud weyn waro maxamed maxamed abdiqaad abdiqaad qadirya war muqaf baa hadlay waxa uu maqlaani wey ku socdo maxamuudow maxamuud maqlaa maxamed samay ma qashola yes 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 i can hear you maxamed ma maqlo aan saabada sidan saabo hay maanta ma joogtay barnaamijki maanta qabay space ka niki ibraahim hawd My. I am just, I was attracted waxaan soo raacay on headline ka mesh ku qortay oo ah, what do you understand about the failed unity in 1960 and program? Is that the topic? Go ahead. Okay, so that's the topic. I have asked Somaliland nationalists many times. No one has answered me anything about this. Unity 1960 South and North Lusu unit. What failure ka? What did Somaliland demand? Somaliland hey otsoni say why karate South ka or ane helin or luhad goodbay? Are documents miyajra? The Somaliland a kula hishi say nimankan comforta or nimankan comforto ay kadul boden. Hadana document ka idinku aydanan hayn exactly can anyone tell me what the outline of the request ga ay raadinayeen unity ga mina aan Soomaaliyada kale maxay ka raadinayeen what did they not get maxaa lagu xad gudbay ilaa hadda ay ka hadashaan waxa ma arkay
I have my own reasons why that's not happening. Mala bishii February 1960 ayaa draft ba jira ay baarlamaanka Soomaaliland soo qoreen oo markaa ka hadlayay waxa ay doonayeen lagu bidoobayo hawlahaas laakiin waxa la yiri anigu uma arag ila xadii laakiin kul walaahay aadkiin dadku hayaan oo macallinkii hayaa marka way soo qoreen hawsha way lortay laba article ba yimi baarlamaanka bishii February mid wuxuu ahaa in xurmada la qaalto midna wuxuu ahaa amnimada iyo hawshaas marka ninki governor ka haba la yiri sala sheego wayane ayaa wuxuu war kan minnimada ka hadlaysan dib u dhigto kan xurmada deeg aad u qoro aad u hagaajiya ayaguna ka mala umay saarin wax weyn may saarin ee kan minnimadu bay aad isugu taxlujiyeen kiina niyo anigu kuma la xirin laba run jecel oo dhamaayo draft ka ayuu amaan article ka maayo laakiin waxbay soo qoreen in wixii lagu midoobi lahaa oo kale laakiin markii ay muqdisho la tagay ee cidba ma soo qaadin deebo de garbage saas la leeyahay laakiin anuma akhayn ay ku I see I understand waxba la soo qoray anigu ma dhahayo hadda soo saar malol I know that's not easy laakiin anyone anytime any document or proposal ilaan moqtahay let's be honest umadda ma garanaysa umad kale ku biirtay hadii su'aal is weydiiyo la dhaho maxaa dadkan kala hor dhigtay there has to be a document somewhere why no document jira no document anigu hadda ma arkin day ma arkay meel document la hor dhigay marka meelaha banaan buuxina ma noqon karto nationalism because anuma satisfaction kuma samayn ma ka jawaabi karo qofku ma arkay qofku laakiin waxa wanaagsan inuu dhaho ay anigu markaan meeshan imaanay waxaan baan nimankan hor dhigay nimankani waxaan bay ku dul ma garanaysa ka dulboodeen and this is the reason we are leaving Somalia sasan Somalia we're taking now and that's it that's why we are ending the merger and the unity illa hadaru markintas marka I hope someone can come up with an answer to this how do you call it qiyaasti bulay qiyaaso and markii aan bishii July koodeedii la farugulay dawladdi maxaa jira ciyaalo raisul wasaaraha aha Soomaaliland ka noqday wasiirka gaashaandiga ninkii nina Cali Garaadno uu noqday inay jaamac u ahaay Cali Garaashaa uu noqday wasiirka waxbarashada miyuu noqday wax soo saara ninkii kale wax kale noqday dawladdi dhameed ba saddex xisay noqdeen iyo nin raisul baarlamaanka noqday iyo mar raisul wasaar ku xigeen iyo wax saas jiray maxay kula tahay markii la keenay dastuurkii meel gaar ah markaa aha codka loo qaaday Soomaaliland majority way diideen iyo gobolka Hiiraan ba Hiiraan 97% way diideen markii la diiday taas haddana nimankii wax isku dayeen inay dib u soo celiyaan Soomaaliland niman degelyaalo badnaayo dhalinyaraha waxa waxaan maqaldamay Soomaaliland ka booday maxay kula tahay adiga yeah that's what I'm trying to find out waxaan rabaa inaan ogaado counter proposal code wuxuu ahaa waan gartay waxay ka diideen Muqdisho for example waxa Muqdisho lagu diiday way tusi kartaa oo way qoran tahay constitution ka hor dhigeen Soomaaliya way qoran tahay waa la arki karaa kii ayuu ku qoday referendum ku qabteen waa la haya laakiin counter proposal ka draft proposal ki Soomaaliland anuu ma arkin I haven't seen it because I have to compare the two and then come to my own conclusions laakiin si taama arkin and unfortunately sultan suashan ku weydiinay wax kala ma aha qofku hadaanu counter proposal kiisa historically wuxuu aha aanu dadka tusi karin waxay noqon karta difficult in demand kiisa laga jawaabo contemporary history na looma samayn karo because we are talking about wax dhacay 1960 looga ma hadli karo waxa dhacay ma garanaysaa the last 20 years marka last 20 years wixii dhacay haddii la rabo in lagu xiriiriyo 1960 counter proposal waa in la keena waa inaan aragna dadkii waagaas noolaa siday u fikirayeen wixii looga dulbooday wixii meesha la yimaadeen wixii lagu diiday wixii ay ma garanaysaa dadka hadda jooga ay leeyihiin waa lagu khiyaanay waxaas oo dhan waa inaan aragna dabadeedna waa isbarbardhigi karnaa dabadeedna conclusion waa inaan samayn karnaa unfortunately recordkaas lama hayo as usual Soomaalidu record ma samayso waan ognahay and that's why I ask you the question and dib u dhigayso kale wax way baa kordhayo kaas waa nin afsoobaad ku jira aad u fiican yahay
aan kulay doodiisana aad aanu waan ka helay ilaahay waxaan aad baan u dhageystay inkastoo demand hadii la ilaado dub wixii dambe aad u samir ku samee aad xawsan baa oo day waa uu badnaa barnaamij dheer buu ahaa amla saacad oo dhow waa laayay daraga badnaan ba aan intii dambana u faa'iido la weydiinay hay ku socod okay fair enough thank you very much thanks sir ma madlamas samu ha ha thank you samu markaas adigu aqoonyahan baa tahay markaas iminka ee tiin aan dawladda aan sameeyay bishii July 1st aan waa dawladdi hoose ee ninkii loo jiray Cabdullaahi Ciise oo raisul wasaaraha ka ahaa oo baarlamaankii iyo wasiirada iyo wixii wadata iyo xagga Soomaaliland oo ay ka socdaan raisul wasaare iyo afar wasiir iyo xildhibaano saxsadonahay aan dawladda ka soo xaldan yihiin ninkii raisul wasaaraha wadanka noqday ee Cabdullaahi Ciise oo naxariistay wuxuu ku noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaa sax adeer raisul wasaare oo wasiirka arrimaha dibadda ee waa the great hospital u dhacay Soomaa marka inuu not necessarily raisul wasaarihi ingiriiska ee hore David Cameron hadda waa foreign minister laakiin isaga tan doortay Soomaa kale waa asho isagu doortay asaga doortay laakiin kaasna lagu ma khasbin asa intii la soo qabtay lama dhayn xabsi waa lagu tuuraya hadaan qaadan wasaaradda arrimaha dibadda laakiin isagu kulli aya gas inuu soo kulay wuxuu waday isaga iyo maxad raal ciyaal iyo group ay ahaayeen marka ninkii watee uu fail group ina jacaylo hadii aan xaristay tabatara iyagu marka dawixii ay dawladdu markaas samaysay leeyahay xisb mucaarad markaa noqday miyaa wax ka qala ala kul hal adigu waxba jiray khaldan Soomaa yaastaan xagga siyaasadda ha waxba jiray khaldan laakiin legally khald ma jiray legally lama dhigi karo khald baa dhacay there is no law that says wasiir arrin raisul wasaaraha ha wasiir ma noqon karo laakiin hadda leedahay siyaasad ba ma aragtay meesha ka dhacday siyaasad mar walba ay dhacdaa siyaasiyiintu waxa way sameeyaan waana lagu sameeyaa iyaguna way sameeyaan it's just the way it is taas ma aragtay anigu waxaan dhigi karaa malowdo taas focus laguma noqdo because siyaasadu ma laha limit that's why it's called siyaasad it has no limit it has nothing waxa lagu xakameeyaa siyaasada mar walba sharciyad loo sameeystay institutions ma fahantay hadare fiina siyaasada khaldan ay qoladeen khaldan maxay qoladeen wax khaldan maxay markaa laga rabo mucaarad iyo dawladda markaa hadda la dhisay oo aan kasoo doogtay gumeysiga mustaqmarad markaa laga reebo maxay kula tahay aan ayaa xeeg dawladda 9 sano ka bacdi dawladdii la dooranayay ee aanu xaristay ninkii loo doon jiray Aadan Cabdulla Cusmaan iyo Cabdirashid Cashir markaa labadaba ay la aanu xaristay ee dawaa dawladdii ka caan ba dhacay oo hawshi way isbedeshay ee waqtiga ayaa keenay in caankaasi wax siimaadaan bisha dawladda laftigeeda iyo systemku ka khaldanayay maanu waxaan aaminsanahay afgambigu wuxuu ka faa'iideystay xaalad meesha ka jirtay mar walbana waa saas malool waa in la socotaa gruubyada hadda ka jira Soomaaliya sida argagixisada Al-Shabaab waxay ka faa'iideystaan injustice ama khaladaad badan oo meesha ka dhaca waxaas ay ka faa'iideysaan ku yimaadaan wax walba marka I don't believe ma garanaysaa dawladdi ka horeysay kacaanka haday ahaayeen dadkii biyuur ah oo demaratif shaqo fiican qabsanaya I don't think Afgambi weyn u dhici lahaa laakiin day waxaan dhihi karaa maaragtay it doesn't justify process in laga tuuro meesha Afgambi aanu ma dhahay way saxsantay laakiin si waxaan dhahayaa kaliya waa laga faa'iideysan karaa hadii sida hadaba Soomaaliya ay u dayacsantahay oo looga faa'iideysto shisheeyo uga faa'iideysto I believe waa laga faa'iideysan karaa in business waxa jirta wax la dhaho hostile takeover businessyadu markay waaweynaadaan oo problem xagga dhaqaalaha qabsado company kala imaado company gaas kala rabo inuu la wareeyo laakiin management way xanaaqaan waxay dhahaan may this is a hostile takeover way aan daciif baynu nahay waana laga faa'iideysanayaa si raqiis ah inuu ayaa la rabaa in loo iibsado Somalia basically xaaladdaas bay hadda ku jirtaa Somalia is facing a hostile takeover from Ethiopia from Kenya from all over the place and the reason is simple because Somalia merger wax weyn unitygeedi it hasn't been successful units of the Somali community dadba oranaysa samu Somalia and Somalia magaca Somali waa halka laakin dadka Soomaalida geeska Afrika degani aan waxay ku noolaayeen mustaqmarado gumeysiga Ethiopia qaarba iyo Ingiriiska raaciyay oo hawlka ayuu meel ahay balaaliye Kenya qaarba jooga dadka Soomaalida ka degani markii ay xornimada ay waxan doonayeen
waxay doonayaan inay midoobaan oo isku imaadaan oo arintan ka shaqeeyaan. Arintaasi doonitaan kiimi waa dadka. Laakiin ma la oran karaa dadkaasi waxay doonayeen waxaan macquul baahayn oo aan soconaynba. Imika hadda arintii Soomaaliya oo jamhuuriyadda Soomaalida markii dambana ninkii maxamed siyaab uu bedelay jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya ka dhigay. Marka adeegsad calanka halka loo socday wuxuu ahaa inaan deshantii la isku keeno. Deshanta weligeed la isku keeninba oo maba dhicinba. Marka Soomaa oran karo dadka Soomaali waxay u socdeen waxaan markii hore macquul ahayn. Soomaa oran karo. maysan shantaha anuma dhahayo khasab anuma aaminsanay khasabka shanaha la isugu keeno khasab anuma aaminsanay but I believe in choice anigu I believe the choice dadku waa inay voluntary choice sameyn karaan Ethiopia Soomaalida ku jirta choice ma aha waa gumaysi let's be honest Soomaaliyada inta baxsatay annaga inta aanu ka nimidna dee maaragtay we are lucky inaan independence qaadanay gumaysi Ethiopiana ku hoos jirin iyo Kenya midna marka hadaa leedahay Soomaaliya ma inay qasabto bashan Soomaaliyeed inay soo imaadaan may taasi laakiin macayada ma Soomaalida kalena inay day maarta ayuuna aanay choice lahayn so we have to self determination ka waa human rights or basic human rights all people have a right to self determination and qasab ma inay soo imaadaan qasabna ma in la kala haysto or separate state especially gumeysiga borderka uu sameystay especially ninkan ingiriiska borderka uu meesha ka sameystay oo ognahay the mission united kingdom la dhaho inaanu ogolayn in la kala diro iyagoo kala duwan scottish iyo wales iyo irish ah ilaa hadda irish ku dhagan irish ku naxriyay ingiriiska ilaa hadda ugu dhagan waa inaad sweedisa so we are very marked the most waxaanu nahay one ethnic community in somalia dal kala african la mid ah mid hadana For some reason, Somalia ma aragtay qana formula. I believe Magrana is a choice. Alaga digo Somalia haday rabaan voluntary union hasamaystan oo day ma aragtay shantooda hay isla shaqeeyaan laakiin in Somalia la gumeysto oo Magrana is yaan ma aragtay laga dhigin wax sax ah. Ethiopia kale for example waxay ka dhigan erigan based amalan irredentism bay dhahan irredentism waxay ka wadaan Somalia waxay rabtay dhul ku qaadato dadkani walaalaynu nahay no I don't believe that anuu mar rabnay Soomaaliyan dhulkiisa aan soo galiyo Soomaaliya sidoo kale nay Soomaali in la gumaysan raali kamay so labadaba aanu maartay ma ogali so this is a very important maalo hormid baan arkay Soomaaliya oo Ethiopia dadka degan oo halkani openly igu dhahay aanu leeyma gumaysto which actually made me laugh actually because of ku markuu xorriyad leeyahay waa inuu asagu go'aansada fan freedom of choice the right to self determination of walba oo bini aadan xaq u leeyahay inuu futurekiisa ayiisa ka taliyo asoo go'aansado dhawa arigu sidaan baan ogolaaday dadka Soomaaliyeed nuduulkooda xoog bay ugu jiraan dhulkan kale ingiriis baan waxa sameeyay and it's not fair marka that's basically the way I look at it like in shanta Soomaaliyeed I think it's kind of muddying the water waxa wax la rabaa in la dhiiqeyo magaranaysa narrative ka in my opinion because no Somali is saying shan Somali has to be mad fantastic so Somali basically are okay shan dal haday kala noqdaan well I'm fine with that so I'm not against that idea laakiin se gumeysiga magaranaysa diban ka soo jeeda that's just the reality maxay qof Soomaali badan oo halkan waxa jirta oo ku dhahaysa Ethiopia oo walaalahay anigu Ethiopia walaalahay ma aha waligay walaalahay ma aanay ahayn waligay noqon mayso walaalahay the next 1000 years no walaal noqon mayno Ethiopia and I view Ethiopia in a tight existential threat against Somali people existential threat khatar bay ku taajiritaan Soomaalida that's what I believe doesn't matter Somali oo dhashay yihiin yaa haday hal meel wada joogan yaa haday toban u kala baxaan I believe Ethiopia is an existential threat thank you very much you malalo walaalaha malalo ayuu hadalku soo dhigay malalo حسن اشرو علي بهذا المغشى هذا ما غير طيب عضو واحد ورد نيجا على هيبون ان ذات كبل سبرسي ان بلوغ علي ادق دودي سي او ان انت والله ان بدهم بحلي لكن بل انت وحيابي كي اها بل كو يعني ذات كسو فهمان او انه قبصان ها مركه واه تشوبنا يمشوا انت غير بان تشوبنا انت غير بان تشوبنا ex afar maayo allo corona ka horreen midada kala microphone laga hagaajiyay ka gaabay waxa uu sheegay waxa uu sheegay alaay kul xasoo dhid khasab ku
آخر مركز نقلياني وكبسيح إن هي سعون مقعانتا تلف إلا وكو يستعمل علي واريسا قيل تشرين بدأ كان يسيك إسلاو صغير بعضي قلت لي هي مركز ضدكو إن دي أرنتي قيلي وليد شوغان ووحن يدول النمضان يوحن ميسان مسا صغير يعني isagu waxay naadiin sidaas samayn ha le barnaamij aad miisaan lahum buglub waha oo aad dadku la dhaceen anigu in badan baan dhigaysanay inkastoo meelaha qaar ay dhaafay wariya islaani dadaga ay sugeysay يا عزرا ولا دوايد السلام يا رتوس كفت بيننا الشيبين مخرب اي سوري وانا انت سلام يا ما عليك مع امي قلنا هذا انت وين قايلنا خيرنا هاي السيه وريو عليو نيات سي لي شاين ارجع علي ابدا قاريسه انا هذا كان حق لان ديلي قاريه مركو كان ليا 90% سنيفر قاريه كيف وها معتساه وبلا صفر انا عندي قف يقول هذا قاريه سايدي عاوزك وأنا أعرف أن هذا المشروع هو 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 أن هذا المشروع حقيقة حوية دلقات كويرية هاي إنا حوية ماي وير هاي وي ودقن كصومالي دا كل هذا الحتواصة جيل جيل مدام حلا عن يوقع قال سين يوم بالاس وقت هاي كل هذا الحتواصة يكريا إنك سوق سد كيمي ريا على أنجيل باقون الحتواصة ثلاثة سنو نينك كان أرتوا نينك دلني يرد غريب نينك نين هذا عم بيوجادي هذا الله دلني يرد بدن يستعملينه ويداري لحالته يعني وأنك دنيارة قريبة. مركل أمي سلام ربنا يعوضه. وحجي وين وين مانت. نينك كان وحجي 1988 أيام قرمة كيلمي. دامين اسمه ران واشنج 1986 فوق بحاجة يدوس سرعة. وقبلنا مركي دولت دعسة 24-25 بوتشري. and وح credential أو سينه يا إنه يا most guy guy أو history كسر لا دونتو. أنا ولا حد ما فيسبوك بقى لاي. قرارو ما مانت يقول رسمي جيز مرك سبانو قادن كرامو بقادي I never heard it it's like نكا كلمة جيز مركا هدي و credential حتالي يا محايب إيقادي بلي لكن وحيدي علي دعقون كادو قيد بالله يا مساقور وي عدسا حاج حسين مالله شيا كستولنش and ير يكوا كلو كوا وينو تشوغي مركا كوا ريري ينو لحنا كي تشوغي ومامل كنتري باي تشوغي وم أغوية هانيا شامع الغالي شالك بولتي قرارو ينو وها I don't know why will كياري عنيقا wax badan iga weynay wali waan in dhalinyaro ah ee inta badan western world joogintii la soo qaxay ee jisku inda qaaday liberal democracy ka western wide man value dunida hal system kama jiro kaliya lagu hormaro eastern waxa weeyaa de geel abeen dad ka sheegay eastern philosophy western philosophy waa jira china ma wuxuu haystaa ideada bahal ma haysta russia ma ideada waxay haystaa in western and hatta eastern europe russia 1991 marka sweden iyo america iyo north america iyo inta tan waxa weeyaa nato alliance hadda la baxday markii hore western ahayd ideadoodu ma aha idea kaliya dunida marka shaqaysa ma aha hadii aad digtay tarra horumar gaarsi hadda if you hadda waxaanu barinaa قدر إيوه إمارات كإيوه حتى هذا الاكتدي سعودي إيوه قارهان قمر قدر إيوه ومؤسد very efficient إيوه سيدا الله رحان قرأيه سيدا يومامولان سيدا يوديسين نراشا بكسيدا اللي أجاتي هو أنا absolutely monarch ودكتيت absolutely dictators إيوه سيقوم إحنا إن تتكاك النولوش سيادي ونعج سيدي إينا وحوية and democratic هاي و two different ideas نين كان مركا إبراهيم حيالها أن ليا بنا واحد I don't see any historian. I just see any waxaan arkay hadda markaan analyze kareeyo shikadiisi taariikhdi sanaan dad barbaray. It's just another YouTuber or ama Facebooker or wax qoraa oo dhalinyarada oo social media sodan kala tagisana u dhimishaa tagisana dhalinyaranimo ku soo gaaray umbaan arkay sababtoo ah historian for example gariyo kale academic waxa lagu yaqaan laba misal weyn ka maray markaas uu ninku hadalku sumaan sameeyay horto in been ka maray waana inuu qabiil iyo caad fadhi ninka kulaha every single kelmad laha dhal hawiye dad Soomaali nin academic ma dhal hawiye mool dhal hawiye mool I mean dhal sorry dhal tal yani hawiye waa Soomaali dhal tal yani ma macquul noqon karta marka in dad kan oran karaan dhal ingiriis aan qoladiin timaa dad Soomaaliyeed tin ka
City company nagaacna soo qaatay oo bag ka dhigay magaranka reference waxa ka dhigay DCU Italianiga iyo hawlihii waxaanay qaban jiray waxaan ku hadlayaa afka uu ku hadlo ninka academic ah waxaan ku hadlayaa Soomaali hore waxay tii Soomaali ma hayd waxii nin sheer u weyn iyo gabadh gabadh ka umulisay mid waliba sidii wuxuu ogeeyay uma sheego hadaa xitaa nooc kale u sheegi kara khaladaadka laakiin kelmadda ah hawiyadda